assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkenni diblomaasi barnaamijkan ayaa gebi ahaantiisuba waxauu noqonayaa mid aannu idinkula wadaagno xogaha deg dega a haatan aynu ka helayno dalka falastiin ugu horreynba maamulka baadilka ku dhisanee yahuuddi waxa uu sheegay inuu muddo lix saacadooda ku daray go-aankii uu maalinimadii shalay ahaa qaata ee ahaa in hal melyanayo boqol kun oo qof oo falastiiniyiin oo deggan waqooyigai qasa loo raro koonfurta qasa durbadiiba qaramada midoobe waxay sheegtay inaanay arintaasu macquul ahayn labaatan daqadood ka horna xoogayaha guud ee qaramada midoobey antoniyo guteres waxa uu ka baryeyey maamulka baadilka ku dhisan inay wakhtigay kordhiyaan kahor intaanay yuhuuddu soo qaadin weerarkooda weyne la saadaalinaya dhulka ah dowladda maraykanku iyadoo oa tan dabada hadiyo gooraa le ka riexda maamulka baadilka ku dhisanee yuhuuddu waxay iska diiday inay farageliso tallaabooyinka qallabsan ay qaadayaan maamulka baadilka ku dhisan madaxdoodu waxaa la sheegay saacadihii u dambeeyay dowlada maraykanku inay ku mashquulsanayd sidii ay qhase ugala bixlahayd dadyooga dhalashada mareykanka haystaa ee weli halkaa ku sugan una ilaalin lahayd ammaanka guud ee dadka mareykanka ay ku sugan dhulka yuhuudda ey xoogga ku haystaan hadalkan ayaase waxa uu yahay mid iska been ah dowladda maraykankuna waa mid haatan diyaar u noqotay inay daawato laynta dadka falastiiniyiinta ah hadiyo garaale horey <muchos> markay dagaalo u dhex maraan xamaas <muchos> iyo maamulka baadilka ku dhisan amaba kooxo kaloo falastiiniyiina dowladda maraykanku waxay adduunka tusi jirtay inay xoogaa dhexdhexaad tahay waxayna hadiyo garaale yuhuudda ku amri jirtay inay dhibaatada yareeyaan kadib markii adduunka magaalooyinkiisa waaweyn ay hareeyaan dibadbaxyo lagaga soo horjeedo maamulka baadilka ku dhisan haatanse dowladda maraykanku waxay gu-aan ku gaartay inay gebi ahaanba markan ka aamusto waa dowladda maraykanku iyadu ka tacsiyeynaysaa kun iyo saddexda boqol ee yuhuudda ay xamaasiyiintu laayeen waxayna haatan diyaar u tahay in yuhuuddu ay laayaan intii ay heli karaan oo falastiiniyiina wasaaradda gaashaandhiga ee maamulka baadilka ku dhisanaye yuhuudda waxay sheegtay in ciidamadoodu ay dileen cali qaadi oo isagu a madax saro ka tirsan uurka xamaas ahaana sarkaal firfircoon kala mid ahaa madaxdii iyagu ka dambeeyey weerarkii toddobada bisha ay soo qaadeen xamaas qoraal dankooda ka soo baxay ururka xaqudirirkaee xamaas waxaa lagu sheegay in duqeyn walba ay yuhuuddu sii wadaan kuna laayaan dadka falastiiniyiinta ah ay ururkaasu jawaab deg dega ka bixin doonaan layna doonaan inta ay heli karaanoo yuhuud ah ururka xamaas ayaa sheegay maamulka baadilka ku dhisan inuu ku hawlanaa maalmihii lasoo dhaafay sidii uu uga rari lahaa dadka yuhuudda ee kaagdhowqasa waxayna xamaashaatan sheegtay in yuhuudi laga raray lixdanka kilo mitir oe u dhowqasa cusbitaalada magaalada qase ayaa la sheegay inay la ildaran yihiin daawola-aan iyo weliba koronto la-aan waxay sheegeen dhakhaatiirta ku sugan cusbitaaladaasu in dawadu ay tahay mid gabaabsiya sidoo kalena aanay geli karin wax qallinna ah maadaama aanay haysan koronto dowladaha reer galbeedka waxaa la sheegay inay bilaabeen inay la xiriiraan dadka falastiiniyiinta ahaysta dhalashooyinka reer galbeedka dowladda masar iyo reer galbeedku waxay wada gaareen heshiis ah gebi ahaanba falastiiniyiinta haysta baasaboorada shisheeyaha inay u ogolaadaan inay ka soo gudbaan soodinta udhexaysa masar iyo falastiin waa soodinta weyn caankana ah ee ku taalna magaalada rafax yuhuuddu sidoo kale waxay bilowday inay layso xirxirtana falastiiniyiinta ku nool daanta galbeed waxaynu ognahay daanta galbeed inuu ka dhisan yahay maamul fadhiida oo ay dadka falastiiniyiinta a leeyihiin yuhuudda iyo reer galbeedkuna ay yihiin kuwa gacanta ku haya maamulkana biila waxaase la sheegay inay yuhuuddu haatan ku marmarsiyoonayso dadka falastiiniyiinta inay ku dhex jiraan kuwo ka tirsan ururka xamaas kana soo gudbay qasa si ay wax u yeelayaan dadka yuhuudda ah in ka badan afar boqoloo falastiiniyiina ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay yuhuuddu xirxiraan gebi ahaantoodna ay ka qabqabteen magaalooyin kala duwan oo ku yaalla daanta galbeed daawadayaal waxaynugu soo moqon barnaamijkii maalinta sideedaad ee dagaalka barnaamijkaas ayaa waxa uu noqonayaa mid aad kaga bogan doontaan si maalinlahana aada u daawataan dagaalada ka dhacaya dhulka falastiin oo ah dagaallo u dhaxaya soomajeesayaasha reer falastiin waa ururka xamaas iyo weliba ciidamada maamulka baadilka ku dhisanee yuhuudda oo iyagu ah kuwo garab ka helaya gebe ahaanba dowladaha reer galbeedkaa iyo kuwo badan oo is qarinaya haddaba si aad barnaamijka maalinlaha iyo barnaamijyo kaloo ka sarreeyaba u daawato muuqaalkan inoo <imitation> <imitation> lay garay inoona sii sheer garay haddii aada weli tahayna daawado aan nagu soo biirin nagu soo biir asalaamu calaykum waraxmatullahi wa, wa barakaatu